Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxay maanta kulan la qaateen qaar ka mid ah culimaadiinka dalka. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sida ay culimaadiinku uga qayb qaadan lahaayeen doorashada ku soo socota guud ahaanba Soomaaliland. Ugu horreyntii waxa halkaasii ka hadlay afayeenka gudida doorashooyinka qaranka Saciid Cali Muuse iyo qaar ka mid ah culimaadiinka dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: ilaa aanu soo saaray waxaanu qabanaynay oo dadka tusnay, ciidnana ma aaminin, ciidnana ma ayaan runtiina ma arag. Laakiin markii dambe dee waanu saabjeejinay waxaanu qabanayna iminkana tii baa naga go-an. Hawshaas aanu diyaar u nahay oo aanu doonayna inaanu qabanno, ilaahay baa naga og inaanu waxaa si daacada u sameyno. Ilaahay nagu og yahay, bini aadmigu waa qaldami kara, laakiin annagu inaanu daacad ka ahaano waxaanu qabanayno, dadaalna dadaal dheeraad aanu sameyno. Intaasna khayr arrimaha ilaahay baa iskalo. Ilaahay baa hore wuxuu yihi qul illaahumma maalika almulk tuuti almulka man tashaa. Ilaahay baa bixiyade, idinku ma bixisaan, komishanku ma bixiyade, annaguna ma bixino. تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك تنزع ساسة قسم مقليه كاد قلت لك شيء إن أنا مقلي مقلي كره وتكسي بس ما طابا كربا كاد دون تنا هذا قصاري إنك ما حنلاقي من واسبع ماشي أنا لبق كرسي لقوم ترتمي كرسي بقى لقوم ترتمي هدي لبق لقوم ترتمي سد حدا متين كفر ليش نقول وانا قوي دماغي دورشدي دورشدي وانا دماغي سد حدا متين كفر ليش نقول الله وشخصي إنك تاع أمانة اللي تكدونية inaad dhex noqotaan baa la idinka doonayaa. Cadaaladdu cidda soo saartay inaad soo saartaan baa la doonayaa. Awooddiina intii aad kari kartaan inayna waxba kala harin ayaa la doonayaa. Wixii idinka baxsan idinka ee awooddiina laa yukulifullahu nafsan laa wusaaha waxaa yahday annaga. Annaga waajib bay noqotay, nagama baryasaanba, manaabirtiina waan idin hayna. Bil iyo 17 ka cashay idin haray, annaguna makrofoonka nabadda ilaaliya iyo ciddaa soo baxdo intee ku qanca ee kumashu ku dhawaaqaan wax ka weyn oo aad doonaysaa miista. Gabagabadii waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: horta marka hore inaanu idin siino shaqadii aanu qabannay, halkanu ka soo bilownay, iyo halkay maanta noo marayso, iyo maanta oo ay waqtigu inooga harsan yahay bil iyo 17 cishiya 13 saacadood iyo 18 minit baa inooga harsan doorashadii 18 minit. Waxaad arkaysaan marka in kaadiga inoo soo saaran tahay, marka bal inaad ducaysaan, inaad maxaa yeeday sidii caadadaydii ahay dadkii aad wacdidiyaan wacdigii iyo diinigii, iyo in la ilaashado amniga. Muhiimadda ugu weyn waxa weyn inuu amnigii ilaalino, xagga iyaga farsamo ahaan annagu diyaar baanay. wax dhulka naga yaala ma jiro, tacab badan baanu soo gelinay, habeeno badan baanu soo jeednay, maalmo badan baanu soo jeednay, tacab yari muu gelin, dhaqaalo badan nagu galay, dhaqaalo badan oo wax kale lagu maxayda xalin lahaa lagu samayn lahaana wuu galay. Dee tacabka iyo dhaqaalaha iyo soo jeedka iyo maskaxda iyo muruqaa galay. Gunaanadkii baan doonayna inaad ku ducaysaan. Dirxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.